bilowgii qarnigii 20aad dhamaadka Cusmaaniyiinta waxaa xukunkii la wareegay ciidamada. Khaliifka Cusmaaniyiintu waxa uu noqday waxaan waxba ahayn. ciidamadii wadanka la wareegay waxay wadan ka dhigeen wadan cilmaaniya. waxay dagaalka koowaad ku qaadeen diinta iyagoo la aan kala saarno diinta iyo dawladda. waxay sababtay in la xidho masaajidadii, madrasadihii iyo meel kasta oo Allah lagu caabudayay. 25 sano kadib waxaa xukunkii la wareegay saarihii la oran jiray Cadnaan Mandariis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. kusoo dhawaada channelkeena Asaan. ninkan maanta ka warramaynaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cadnaan Mandariis. waxa uu dhashay 1899. qoyskiisuna waxa uu ahaa beeraley. waxa uu waxbarashadiisii sare ku dhameeyay jaamacadda Ankara University. siyaasadda inuu galo waxa uu bilaabay 1931. xisbiga siyaasadda uu ka galayna waxaa la yidhaahdaa JHP. waxaa loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka. xisbiga waa uu ka sii mid ahaa ilaa 1945. isaga iyo 3 nin oo kale waxay isku dhaceen gudoomiyihii xisbiga waana ka tageen xisbigii. doorashooyinkuna way soo dhawaayeen waqtiga. doorashadii baarlamaanka xisbigiisa uu galay. guul aad u weyn kama soo gaarin doorashada. muu quusan laakiin waxa uu bilaabay siduu u horumar lahaa xisbigiisa. waxa uu ballan qaaday hadduu kursiga ku fadhiisto inuu xorriyad la heli doono. waxa uu markii ugu horreysay ku dhawaaqay inuu qof kasta waxa uu aaminsan yahay xor u yahay. hadduu noqdo ra'iisul wasaaraha inuu fuli doono masaajidadii hore loo xidhay iyo madrasadii hore loo xidhayba. iyo inuu soo celin doono eedaankii af carabiga ahaa. ololihiisii doorashada markuu soo bandhigay barnaamijku wadanka ku xukumi doono waxa la yaab noqotay inuu ka guuleysto ciidamadii wadanka soo xukumay 25 sano. markii uu xukunka ku fadhiistay muu iclaanin inuu yahay nin islaamika ama wato mabaadi islaamiga. waxay la yaab ku noqotay ciidamadii soo xukumay wadanka 25 sano oo dhan. waxay u maleeyeen ciidamadii in laga qoosay diinta islaamka, laakiin waxay ogaadeen in wali diinta islaamka ay jirto, dadkuna ay jecel yihiin diinta islaamka. waana uu ka run sheegay. siduu ugu sheegayna wuu fuliyey. madrasadihii waa la furay, masaajidadii waa la furay. muu iloobin nolosha uu ku soo karay, laakiin waxa uu bilaabay inuu caawiyo beeralayda wadanka. qaalihii wadankuna kor buu u kacay. markii ugu horreysay ee la maqlay eedaan af carabiya, qof kasta halkuu joogay ayuu sujuud ula dhacay. wixii in badan la doonayana shacabku way heleen. waqtigiisa waxaa la furay 10,000 oo masaajid oo wadanka Turkiga ku yaala. waxaa kale uu furay 25,000 oo madrasadood oo quraanka lagu xifdiyo. waxaa kale oo la dhisay 23 macahad oo loogu talagalay inay ka soo baxaan imaamiyada iyo khadiibiyada masaajidada. waxa uu hagaajiyay xiriirkii ka dhaxeeya wadamada Carabta. waxaan ku soo rogay Islaamiyiinta in la kaantarooro wax kasta ay qabanayaan. wadankiina waxa uu ka eriyay markii dambe safiirkii Israa'iil ee Turkiga u fadhiyay. talaabooyinkaas oo dhan way la cajabeen ciidamadii wadanka xukumayay 25 sano. waxaanay go'aan ku gaareen in xukunka laga tuuro. waxaa midoobay 2 kooxood, ciidamadii wadanka soo xukumayay iyo kuwii u sacabatumi jiray cilmaaniyadda. sababta ay u midoobeenna waa inay cadow kaliya leeyihiin oo ah islaamka. 1960kii ayuu dhacay inqilaabkii ugu horreeyay ee wadanka Turkiga ka dhaca. ra'iisul wasaarihii waqtigaana waxaa la dhigay xabsi. intaa kadibna waxaa lagu xukumay dil toogasho ah iyagoo baqanaya ciidamadu. isla maalintii lagu xukumay dilka toogashada intay qaadeen ayay geeyeen jasiirad ku dhex taalo Istanbul. maantana halkaa waxaa booqday 60 sano kadib madaxweynaha wadanka Rajab Tayyip Erdogan.